بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أرضي مركلة كسو دوادة جبتر كيني سيداداد أينو كسو قادناي أينو كجرنا أغريكالجرال إكنوميكيس أينو كهالليني أينو قيبتي سلوات أسو قد بينا وحانا كهال دونا ماركت آن ماركتين سوق إيو سوق جينت إنتوا لباس أينو كهال دونا أشرك kana marku dhawaada kadib waxa uu awood u yeelanayaa ardayga inuu qeexi karo waa maxay market oo kala soo xiri karo waxa u dhaxay farqiga u dhaxaya market iyo marketing sidoo kale noocyada marketska ee jira ee suuqyada marka la iibgeynayo dalaga ama xoolaha waxa uu awood u yeelan doonaa inuu xaliyo ee uu sharxi doonaa problemiska marketingka ka jira sidoo kale xal waxa loo fahmi doonaa xal u helida agriculture-ka aan ka hadlayna marka marketing loo sameeyay waxa soo wajahay problemiska sidoo lagu xalin laha aan ku hormarnay marka koowaad waa maxay market and marketing market is a location where a place or a site or mel where the buyers and sellers meet kuwa ala badeecada watay ee wax iska gadeeyay iyo kuwa gadanaya halkay ku kulmaan hadafkuna yahay to exchange in a kala badashan goods and services adeeg iyo badeecooyin in a kala badashan hadafkuna uu yahay halkaas meeshaas ay ka dhacay intersection ka uu ka dhacayo ayaa la yiraahdaa market marketing waa maxay marketing waxa way dhamaan shaqooyinka la qabanayo all activities of identifying in la garto hadaan la ogeyn customer-ka waxa uu u baahan yahay oo aad iska soo saaratid khasaarada ay kugu dhaysa markii hore identify waxa la ogaanaya on satisfying qancinta customer-ka in la qanciyo dhamaan tilaabo kasto loo maro that's what we call marketing customer requirements u baahan yahay for consumer goods by transforming the farm service adeeg lagu sameeyay farmka beerahani ukumihii aan soo saarnay ee digaaga poultry-ga aan ka keenay ama caanaha lo'da ka keenay ama hilibka ahaade ama dalagga aan soo saarnay ayaan laga soo qaadayaa meeshii farmkii sababtuna ay tahay marketing-ku waxa waa to increase its utility si loo ziyaadiyo isticmaalkiisa oo waxaanu sameynaynaa suuq geyn aad u weyn haddaba markaan market dahno waa meesha uu ka dhacay buyers and sellers isku imaanayeen marketingna markaa leenana waa the overall all activities ka dhacayo si alaabtaasi loo iibgeeyo oo loo suuq geeyo laguna qanciyo customer-ka customer is a king si lagu qanciyo ficillada aan sameynayna dhammaan ayaa la yiraahdaa marketing haddaba noocyada suuqa ka jiro Types of markets. Noocyada suuqa. Waxaa jira suuq aynu niraahno monopoly. Waa marka suuqaasi seller-ka uu isaga controlayo entire product. Only the market of one product. Keligeen ayaa sisin ka keenna magaalada. Waxaan soo saarnaa dalag beereed kale ayaa sisin cid kale joogto male. Suuqaasi annaga haysano waxaa la yiraahdaa suuqa waxaa monopoly ayuu qofkaasi ku haystaa. Why? Beeraleydaasi wuxuu awood u leeyahay inuu yiraahdo aniga intaas aan sisin tiibsanaya. Ama kor u qaado ama uu hoos dhigo. Waayo ma jiro cid la tartamayso. Habkaasi markuu suuqa yahay uu hal qof kaliya calaantaha uu keeno. Waa single seller controlling the entire market suuqa oo dhan isaga ayaa controlaya for one product hal product kaliya uu haysto dadku controlaya markaas suuqaasi waxa leenahay waa monopoly waxa jirto monopsony iyaduna maxaa waa lidka monopoliga marketska single buyer kaliya ayaa jiro laakiin waxaa ku tartamaya many sellers markaan selleriska badan buyerka wuxuu yahay hal halka waa tan lidkeeda waxaa la yiraahdaa monopsony halka tan hore ay tahay monopoly labada sare ay u kala fahma midka hore waxaa waa single seller ayaa jira markaana single buyer ayaa jira farqigaas ayaa u dhexeeya waxaa jira suuqa mar la dhigi karo oligopoly oligo marketska devoted by a few large firms suuqa waxaa isku haysta ku tartamaya oo u jeeda shirkado waaweyn few large firms yaryar masela beero dad soo saara dalag soo saara waxyaabo badan soo saaro laakiin kombaniyo waaweyn ayaa suuqa markaasi dhibad garaynaya habkaasi waxaa la yidhahdaa markuu saa u dhacayo kii hore uu ka fiican yahay monopoliga oligopoly ayaa la yidhahdaa money waa wax badan kan ugu fiican waa qaybtan suuqa marka uu yahay perfect market
perfect market waa maxay waxa jira pure competition halkaas waxa ka jira pure competition waa is market waya is perfect competition among the sellers dhamaan sellers ka waxa ku dhex jiro tartan halkaasina suuqa markuu sidayay waa markuu ugu fiican yahay and marketing functions waxa jira marka aan sameeyno marketing functions activities la sameeyo marka agriculture product aan soo saareyno activities ka wax qabadka aan la iimaaneyna waxa la yiraahdaa marketing functions ku waxaad u butira badan hadeen wax ka soo qaadana the most important marka aan sameeyno marketing function waxa kamida waxaan buying and assembling badeecooyin yar ee naga soo iibsanaynaa meelo badan aan isu keenaynaa kadibna soo bandhigaynaa buying assembling waxa kamid tahay nooc kamid ah marketing functionka sellingka kamid ah waxa kamid ah transportation waxa kamid ah transportationku waa in la qaado oo meesha laga soo sameeyay laga soo qaado la keeno meeshii productiga lagu meeshii lagu suuq geynayay la keeno intaas oo dhan waxa dhici karta jidkin waxa inta lagu soo jiro riski waxyaabo la mid ah la manage kareen doono marka aan ku jirno market functions waxa kale oo kamid ah storage kaydinta in kuwa loo baahan yahay in muddo dambe la suuq geeyo ama storage ka meesha la geyn lahaa ee inta aanan la suuq geyn ka hor waxyaabaha la qabanayo ayaa ka mid ah marketing function markii marketing la sameeyno waa inaan buying and assembling sameyn karno selling transportation storage as well as processing waxyaabo badan waxa jira aan dalag soo saarnay qiimo ku yeelanayo marka from it is raw maadadiisii hore uu ahaa in laga bedelo oo hab kale profitable ah oo ka qiimo badan laga dhigi karo waa inay ku jirtaa marketing functionska waxa ka mid ah collecting and analyzing market information haddaynan ka warqabin suuqa waxa ka jiro information ka jiro waxaan sameeyayno dhan waxa noqonaysaa wax kuma ool wax kuma taal sababtu waa maxay waa laga yaabaa inaan iska soo saarinayna barbarooni deegaanka aan ku noolnahay dalagaas aan soo saarinayna dadka jooga ma isticmaalaan information suuqa kama heen taas waxay keenaysaa in hadhowna qasaare la imaano suuqa uu kici karaa hoos ayuu dhici karaa waxyaabaha looga baahan yahay marketing functionska ayay ka mid tahay haddaba waxaa jira faktoro isiro saameyn ku leh anagu talabka aan soo saari doono waxyaabaha aan soo saarayno waxay yeelanayaan demand commodity-ga badeecadan aan haysano dalab ma leedahay hadday si dalab leedahay maxaa yihiin waxyaabaha factoriska isirada saameyn ku yeelan karo in ay ama increase noqdaan dalabka uu bato ama dalabku hoos u dhaco ayaan baraneyna waa xiriir la leh price of related goods and services marka aynu soo saarno beereena aynu kaga soo go'o ee dabcan ama xoolaheena aynu keeno xoolo qiimo badan oo leh tayo wanaagsan laakiin aan saarno qiimo aad u sareeyo waxa macquula in hadhow dimandhigo maxaa dhacaya hoos dimandhigo yaraanaya sababtoo ah price-ka ayaa kor u kacay haddii aynu la imaano qiimaha factoriska saameynta kule waxa kamid a priceka priceka hadduu yaraya dhimandhigna oo badanaya waxaa kaloo kamid a population size dadka ku noolba magaalada aynu ka soo saarayno aynu kule farmka nagu taalla dadka degan waa dad aada u yar xaddiga aan soo saarana waa xaddi aada u badan saameyn ayay ku nayanaysa dhimandhiga sababtoo dadku baahidooda dhaqso weelayaan cid kaleo naga soo dalbanaysa maleh saas lidkeeda noqon karto populationka inuu aada u badan yahay badeecada aan soo saaraynana ay yar tahay dhimandhiga aada u badanayo saameyn ayay ku leedahay mid yar inay increase noqoto inay digrees noqoto waxaa kaloo kamid a income level haddii dadka magaaladani ku nool markaan dhaana xabada mooska waxaan ku iibinaynaa 10,000 shilin soomaaliya dadka tuulada joogo ee meeshaasi magaalo weynna aan ahayn awood aysan u lahayn income levelkoodu waxaa dhacayso inaan nalaga iibsanin saameyn u ku yeesho dimaaniga dadka la soo dalban consumeriska ay ka cararaan taa lidkeed marka aynu soo bandhigno community badeeco laakiin dadka meesha degan ay yihiin dad lacaga helo income levelku kor u kacsan yahay alaabtiina waa lagadanaya badeecadeena awoodanayna waxaa kaloo ka mid a test taa hore usoo sheegnay deegaankani ay ku nool yihiin dad aan aqoon u lahayn wacyi badan aan ka haysan nooc ka mid a dalag beereedka
معنان ميقانان مثلا سورغم مسكان سو صارنا مسكداسي ددكاني ما استعمالان تست بدما ددك كو خيرانته ادي كونسيومرسكو اي ديدان ادو واخ كو دحايو دمان ديغادا هسي و دحايا هدونا واخا دحايسو ان فامكي اي سيرتو اود او واسيد اشقاده كو سي وديت marka waan inaan dhiga niyadu ku heena in waxa aan soo saareyno maxay bulshada dhaxdooda ka yihiin dalabkeeda soo noqonaya waa inaan awood u leenaa inaan karanin waxa kale kamida government policy dawladda maxay uga degsan waxa laga yaabaa dal kamida inay dawladdu ogashahay in aan xasseel go'an ay u goosay inta in ka badan lagu yeebin karin adiguna costiga ka galay markaa soo saareysa u bato hadaa isku dayday inaa wax ku siyaasid hadda waxa ku dhaceysa xeerki dawladda iyo u yaalay ganacsiga qofkaasi kambanigaasi dhibaato ay la kulmaya faamkiisu saxriya ama waxa dhici karta in anshuuro ziyada ah la dul saaray oo dawladdu ay ka leedahay policy gaar ah waa inaan naqaana saameyn ay ku leeyahay dhamaanigeena advertisement waxa kale oo ku yeelan karo saameynta advertisement dalag ayaan soo saarnay inaga u sameeyay hayeesiin aad u qiimo badan dhamaaniga maxaa ka sugeysa dhamaanigeena aad buu badanaya wuxuu noqonayaa factor saameyn ku leh dhamaaniga intaas waxaan ku fahanay saaxiib sirrada ama awaamisha dalabka waxyaabaha aan soo saarna saameynta ku yeelan karo marka waa inaan aad u naqaana aan ognahay fahmiimad gaarna inay noolayeen hadaba problemiska soo food saarayo marketing agriculture productive markaan soo geeneyno waxaa jira waxyaabo problems oo dhibaatooyin soo food saaraya waxyaabahaas waxaa ka mid ah bulkiness ka warna hadii aynu soo saarna galley dhammaan dalagga galleyda suuqa la isku wada keeno waxaa dhacaya bulkiness meeshaasi qiimihii hoos ayuu dhacayaa sababtoo ah wixii oo dhan way ku dhacdaa beeralayda soomaaliyeed xilliga dalagga uu soo go'o in mucaawinooyin wax lagu sheegay la keeno kadibna beeralaydu awood u waayo wixii uu saddex bilood ku soo shaqeynayay meel xilaa qiimo yeelan weyda la yiraahdo mahmaayo ay u sameeyaan intaan beeran lahaa inaan soo beegto oo suuqa tago kasoo gato ayaa iga qiimo badan waxyaaba saas miyaan la dhaho taasi waxaa la rabaa inay dawladda kontrolsho dadka suuqa qeyna yaqaanana inay kontrolaan oo aan la sameyn bulkiness arrintaasna waxay keenaysaa in dalagii iyo wixii aan soo saarnay ay waxa kan soo ceyn weydo tusaale waxaa kale kamid ah xoolihii aan diyaarinay arigii aan ugu talagalnay sanadkaani carafada inaan suuq geyno in gobollada qayb kamid ah laga keeno ari jiib ah ka qiimo yar oo dhammaan suuqa la wada keeno hadhow waxay saameyn ku yeelanaysaa marketing agriculture productivity aan la imaanay hoos ayuu dhacayaa waxa kamid ah bio storage waxaynu soo qaadanay haddii aynu ahayn meel lagu kaydiyo waxay la soo saaray oo waqtiga la rabay in la iib geeyo hadday jirto buur storage arrintaas problem ku noqonaysa marketingka waayo marketing markaa sameynayna function iskeed waxaa ka mid ahaa storage hadday dhacdo buur storage baysa problem dhibaato ayaa imaanaysa seasonality qaar ka mid a dalagga waa seasonality oo xilli ay ku xiran yihiin xilliyo waqtiga ku xiran yihin haddii aan waqtigii loogu talagalay ee aan suuqa gan lahayn ama suuqa soo galay uu ka baxo arrintaasna waxay ku noqonaysaa agriculture productiga waxay ku noqonaysaa mid aan problema lack of adequate market information lack of lamaba hayaba adequate information market information suuqa laga maayo xog ku filan waxyaabaha aan soo saarina problemska ka mid tahay soo food saari karo waxaa kaloo ka mid ah halka ay farmku noogu taal ayaa waxay ka fogtahay ama wadooyin galo ma leh buo transport system inta jidka kusoo jirnaa ukumihii digaaga ee poltriga dhammaan naga burbureen arrintaasina waxay saameyn ku yeelaysaa transporti hore usoo sheegnay marketing marka la sameynayo waa inuu transport jiraa gaadiid u diyaarsan habka loogu qaadi lahaa ama lagu geyn lahaa hadduu dhaco buur transport system maxaa dhacayo problem of marketing as well as paymentskii aan sugeynaa waxaa ku dhacay delayed taasina waxay noo keenaysaa iyadana problem competition from cheap imports waxaa la keenaysa hadda sheegaynay tartan aan galnay annagoo costigeenu ugu soo baxay shayga iyo price-ka suuqa ku yaal markii aan soo bandhigno qoliyo costi kaat yar ku keenay ayaa soo bandhiganayo arrintaasna dhow marketing problem ayaa noo noqonaysaa multiple taxation meelo kala duwan dawladda ay cashuuro ka saartay arrintaasina waxay keenaysaa taxation-kaasi in wixii aan wadanay ayadana saameyn ku yeelato ugu dambeyn haddaynu dhaanay problemis ayaa marketinka soo food saarayo haddaba ma jiraa possible solutions xal loo raadin karo agriculture producers si loo xal loo raadin karo ma jiraa ha
waxaanu ku dhiirigelinaynaa farmers-ka inay sameeyaan cooperativeness, inay yihiin kuwa iskaashado oo isla socdo, iska warqaba suuqa iyo sida ay badeecooyinkooda iyo waxooda ku soo bandhigi lahayn. Establish in la gaaro oo la helo cooperativeness. Cooperativeness-kaasi waxay ku guuleysan karaan iyagoo aan dhibaato loo geysanaynin customers-ka ama consumers-ka aan dhibaato loo geysanaynin inay gaaraan xal. Waxaa kaloo ka mid a proper regulation of imports, waxyaabaha imports-ka ah ee dalka la keenayo ee dhibaatada u keensanaya hadhow ayaa regulation la xakameynayaa, agricultural imports-ka la keenaya la xakameynayaa. Taasina waxay ku dhiiranaysaa hadhow inay farmers-ka ay mar kale ama ay xayawaankii ay badiyaan caani wax soo saarkiisa ama ay beerihii kor u qaadaan ama ay digaagadihii ay wax badan soo saaraan. Masalan, marka aad digaagada adigo aan ku sameyno poultry-ga magaalada balse wadamada dariska wadamadan nalo keeno iyadoo gasacadaysan ee iyadoo ku jirto bokisyo ku jirto waxay saameyn ku yeelanaysaa. Waa laga xadidinaya iyadoo tax cashuura la saarayo, halka kan dalka joogana cashuur dhaaf loo sameynayo. Hadhowna suuqa waxaa la dhiirigelinayaa kuwa wadaniga ah ee dalka. Joining international agreements-ka ayay galayaan heshiiska caalamiga ah ee ka dhexeeya ganacsada, as well as waxaa kaloo la xaqiijinayaa problemskii ee xagga taxation-ka ahaa, review and harmonize, dib ayaa loogu noqonayaa si beeralayda loo tixgeliyo. Waxaa kor loo hoos loogu dhigayaa taxation-ka. Inaasina waxay ahaayeen waxyaabaha lagu xallin karo marketing problemska. Waxaan ku gabagabeyn inaa shirkeena exercise-kaasi halka kaaga muuqdo oo dhahayo waxaad qeexdaa market as well as waxaad qeexdaa marketing, waxaad listi garaysaa taxdaa noocyada market structure-ka ka jira deegaanka ee Puntland, sidoo kale waxaad sheegtaa faktarada saameynta kule demand agricultural goods and service, in demand-iga ama kaco ama hoos u dhaco, waxyaabaha saameynta kule. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Halkaasi waxaa inoogu eg chapter-keeni 8-aad maadadeenii agriculture-ka. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar.